السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada asxaabta igu xiran maanta waxaynu ka hadli doonaa doqonta iyo inta loo qaybiyo. Sida uu ogsoonahay doqon baynu maqalnay laakiinse ma aynu garanayno astaamaheeda iyo qaabka uu dhaqanto iyo inta nooc ee loo qaybiyo doqonta. Marka maanta ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa sheekada soo socota inta loo qaybiyo doqonta iyo noocyadeeda iyo mid kasta iyo waxa uu qabto. fadlan akhyaaray haddaan ugu cusub tihiin like share comment si aad ula socotaan mar walba warbixinta aanu soo dhigno page-keena. aad iyo aad ba u mahadsan tihiin waa dhiirigelintayada. hadda ayaan bilaabi doonaa. doqontu waa 10 saddex waa isku bah saddexna waa isku bah saddexna waa isku bah waa 9 xabadna waa bahgooni. saddexda koowaad waa duufley dareenley iyo daabley waa isku bah. saddexda ku xiga waa xididkii xante xaajadu watay ka xog warrame xiluhu uureeyay xoog mooge saddexdaana waa isku bah. saddexda ku xiga waa surin dheer ka dhaanshe soo qureed cune si xun u warrame saddexdaasna waa isku bah. waxaynu maraynaa 9 kan tobnaadna waxa weeye garmagasho kamana baxdo isna waa bahgooni. 10kaas ayay doqontu u qaybsantaa. marka fadlan iska baar astaamaha haddii aad leedahay doqon baa tahay, haddii aadan lahayna fariidkii la sheegi jiray ayaa tahay. marka sheekada 10kaas ayaynu u kala qaybinay mid walba marka tusaalihiisa iyo waxaynu raacin doonaa sababta ay ugu baxday iyo ficilka uu sameeyo qofka markaas. waayahay duufley waa qofka rasan ama baaliga ah sida aad u taqaaniin. dareenleyna waa qofka markasta belo iyo baas fisha ama aan filan wax wanaag ah. daabley waa qofka marka qoorta la istaro ama dadku istagaalaan la soo booda ushiisa ama dilaaga ah saa u taqaaniin isna waa doqon. kan ku xiga xididkii xante waa qofka dadka ku xiga ama xididkaaga ah aad wax ka sheegto ama xallow aad tahay ayaa loo yaqaanaa xididkii xante. xaajadu watay ka xog warrame waa qofka ka warrama sirtiisa intaanu ka hadaf gaarin barnaamijkii uu lahaa ama uusan qorshihiisii u fulin. qofka ka warrama ayaa waxa loo yaqaanaa xaajadu watay ka xog warrame. xiluhu uureeyay xoog moode waxaa loola jeedaa ninka aafadiisa oo xaamilo ah oo xaamil hawsha ku hagrada ama ku khasba wax aanay tabar u hayn ama tabarteeda ahayn kaana waxa loo yaqaan xiluhu uureeyay xoog mooge isna wuxuu ka mid yahay doqonta. surin dheer ka dhaanshe waa ninka inaan layaalka ah oo mar walba hawsha reerka qabta. tusaale waxa kugu filan maanta ayuu dhaan keenay biyihii waxa ka cabay dadkii dariska ahaa birrina wuu dhaaminayaa isagiina waa ku dhintay ritigiisiina waa kaga dhintay. kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa surin dheer ka dhaanshe isagana waxa uu ka mid yahay doqonta ayuu ka mid yahay. soor qureed cune waxaa loola jeedaa ninka hunguriga ah oo wax walba iska cuna sharaftiisana dhaafsada kaa waxaa loo yaqaanaa soor qureed cune doqonta ayuu ka mid yahay. waayahay kan ku xiga waxa weeye si xun u warrame waa qofkii wuxuu arko ama waxa uu maqlo u sheega si been ah ama wixii loo sheegay been u bedela kaana waxa loo yaqaan si xun u warrame. waayahay waxaynu maraynaa lambarkii 10aad ee ugu dambeeyay garimagasho kamana baxdo waa qofka waxba la marin karin waxna loo sheegi karin talana keenin talana raacan ahayn kaas ayaa waxa loo yaqaanaa garimagasho kamana baxdo. waxaana la sheegaa inuu yahay kan ugu doqonsan doqonteedii inuu yahay. aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin.